magacii waa madal maxamed tawey waxaan kamid ahay dadka aragga naafada ka ah ee kamid ah macadka iskoolka alnur ardada dhigata ayaan kamid ahay halkan waxaan u imid inaan iska duuban gelino dadka aragga naafada ka ah waa xaruna laga fududeeyay aad baan u faraxsanahay insha Allah ta'ala bidnina al-kariim ee inta aragga naafada ka ah waxaan ugu baaqayna insha Allah ta'ala bidnina al-kariim inay yimaadeen halkan nalaga fududeeyay inaan iska duuban gelino anaga aragga naafada ka ah aniga tawakkal shir xasane oo ka tirsan ardada macadka alnur wax ka baratay ilaaliyaasha oo maanta aan ku faraxsanahay inaan iska duuban geliyay meeshan dadka aragga naafada ka ah inay macnaha codeeyaan oo iska soo duuban geliyaan ayaan ugu baaqayaa halkan aad joogta aan joogna hadda waa xarunta macadka alnur ee ku leeyahay xaruntiisa boosaaso wuxuu kaloo macadka noolayaasha ku leeyahay xarun kale gaalkacyo macadkan ujeedka loo furay waxa weeye inaan waxbarno weliba barno qur-aanka kariimka iyo shareecada islaamka ardada aragga naafada ka ah oo aan horey waxbarasho u helin waana macadkii ugu horreeyay ee laga furay magaalada barnaamijkana maanta waxa weeye inay ardada laftigood xaq u leeyihin inay codeeyaan isdiiwaan geliyaan marka waxaan u fududeynay in halkan ka kaxino macadka oo baabuur aan saarno maamulku halkan baabuur saaro kadibna u geeyo xarumaha seejooyinka sida xarunta biidham oo aanu halkaas ka helnay adeeg loogu fududeeyey dadka indhoolayaasha ah in la diiwaan geliyo awal way adkeed kadib waxa weeye guddiga doorashooyinka waxay sameeyeen hab casri ah ay ku diiwaan gelinayaan dadka indhoolayaasha ah